shir lagu soo bandhigay xeerka isgaarsiinta dalka oo muddo 3 xisho ah uga socday mas'uuliyiinta wasaaradaha isgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ee dawlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoow ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay gariiqaanka guud ee dalka, wasiirada isgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin ka socota shirkadaha isgaarsiinta dalka, waxaana intii uu socday lagu falanqeeyay xeerka isgaarsiinta dalka. Haddaba shirkaasi ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay agaasimaha wakaaladda wararka ee tiknoolajiyadda ee Puntland, Cabdirasaaq Gosal. Ka qaybgalayaashu waxay soo dhaweeyeen una mahadceliyeen madaxda isgaarsiinta Soomaaliya doorkooda ku aadan wadatashiga iyo soo gudbinta fikradahooda la xiriira qodobada looga dooday shirka. Sidoo kalena waxaa lagu ammaanay doorkii ay ka qaateen heerarkii kala duwanaa ee uu xeerkan soo maray. Ka qaybgalayaashu waxay qireen muhiimadda uu shirkan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaaneen dib u eegista ay ku sameeyeen xeerkan. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay xiriirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxayna dhiirigeliyeen in la joogteeyo kulamada wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo xeerka isgaarsiinta heer federaal oo loo dhan yahay, kaasoo waafaqsan nidaamka awood qaybsi ee ku dhisan ee federaalka. Ka qaybgalayaashu waxay ammaan iyo mahad celin u jeediyeen Bankiga Adduunka World Bank oo maalgeliyay shirkan iyo hay-adaha kale ee taageera isgaarsiinta Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in ay sii xoojiyaan taageeradooda. Ka qaybgalayaashu waxay isla qireen inaan xeerka isgaarsiinta qaranka lagu darin tala soo jeedintii wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan laga talagelin dhisidda guddiga maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka hay-adda isgaarsiinta lagu kordhiyo min hal xubin dowlad goboleed kasta, sidoo kalena la tixgeliyo cabashada shirkadaha isgaarsiinta xubinna loogu daro. Ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada kala ah qaybta labaad waa xeerkan aynu ka hadlaynay, qaybta labaad qodobka shanaad, lixaad iyo tobnaad, sidoo kalena qaybta lixaad qodobadeeda 35 ilaa 39 oo ka hadlaya maamulka hirarka isgaarsiinta iyo ruqsad bixinta. Ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen in furaha dalka country code iyo sumadda internetka domainka .so-ga ay maamusho wasaaradda isgaarsiinta heer federaal. Ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in shirkan shirka xiga lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.